Badhasaabka gobolka Sanaag Ahmed Cabdi Falay Saraakiisha ciidanka militariga booliska iyo taliyasha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo waliba qaar kamid ah madaxdhaqameedka gobolka Sanaag oo kulan ballaaran maanta ku yeeshay xafiiska Badhasaabka ee degmada Ceyrigaabo ayaa waxa Baaq nabadeed ka soo saareen shaqaaqadii iyo mudaharaadyadii dhawaan ka dhacay dalka gaar ahaan magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceyrigaabo waxayna bulshada gobolkaasi ugu baaqeen inay ilaashadaan nabadgelyada Soomaaliland ku caanamaashay iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale waxa yiraahdeen jira waxaan u leenahay oo Baaq aan u qabannay wixii nabadgelyada xumeynaya hal laga fogaado shacabka Soomaaliland waxaan ugu baaqayna dalku waa nabadgelyo nabadgelyada hal adkayo ninkii helana hal loo harayo welina waxba lama soo sheegin Soomaaliland waxaan u sheegaynaa meel kastaba gaar ahaan gobolka Saraag oo la wadayaal oo lagu wada dhaqan yahay oo aynu nahay aanay dad walaal ah oo isku haruub ah oo isku xara ah aynu nahay oo aynu soo arbaray dhibaatooyin badan waxaanu leenahay dhibaato waxba ma kordhiso gobolka Sanaag inaynu nabadda ilaalino ciddii ilaahay u gartay baa soo baxday ama soo bixi doonta doorashaduna haddayna kuma cusba doorashooyin badan baynu soo galay sidii la isugu hanayn jiray la isugu tanaasili jiray unbaa la isugu tanaasilayaa iyay wax dambe dhicin waxaan leenahay arrintaa marka la sheegana waxa weeye mid uun baahelaya waa midna waa guuldaraysanaya midna waa guuleysanaya kii uun guuleysta uunbaa madaxweyne inoo ah kale waxaan leeyahay talooyinku barnaamijka xisbiyu inoo joogay yaan hoos looga soo dejin barnaamijka xisbiyu yaan hoos looga soo dejin oo qabiil laga dhigin taladu waa xisbiyay ahayd tartan xisbiyaa dhacay kii ilaahay ugu talay galay baa ku guuleysanaya weeye nabadda aynu ilaalino nabadda aynu ilaalino marka waxaanu leenahay war nabadgelyada gobolka ha la ilaaliyo yaan dadka la dhibin si sharaf leh oo qiimo lehna ha loo ninkii wax tabanaya ha ka hadlo Sanaag waxa weeye halkan waxaa soo baxday taayir ololaya iyo ilmo barbar ordaya iyo dumar barbar ordaya taayirkiina waa ololaya caqliga fayoobe ha shaqeeyo wixii waxaa sameeyey caqli fayoobe ma shaqeyn dadweynaha shacabka dumarka ilaalinaya waxa ilaalinaya dhalinyarada ilaalinaysa waayeelka ilaalinaya waddankuna amni iyo ciidamo ku filan buu leeyahay xukuumadaysi horey soo bedelo imikana isbedelaya baa jira loo biqin maayo waxaanu leenahay hanti badan baa naga gashay inagaga baxday ololihii doorashooyinka inaynu nafar raacaynaa waa arrin qalada weeye waxaa haddaan ka digaynaa in dhib dambe la abaabulo oo qasdanba yimaado ciidamaduna heegan bay ugu jiraan sidiisi ka adag oo maxaan ku idhaahdaa ka hortag leh oo la falgal leh ayay diyaar uga yihiin ugu yihiin inay uga jawaabaan dhibaatadii ka dhacday habeen hore ee magaalada Ceyrgaabo waxay ahayd dhibaato aad iyo aad u ballaaran sida la wada ogsoon yahay halka karinta ama daala area nabad waxa ka dhacay Baaq Baaqa markii raggii Baaqa jeedi ay soo galeen ayaa halkan dhibaatadu isla iyo markiiba ay ka abuurantay isla iyo markiiba ayay ka abuurantay waxaan leenahay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee walaalaha ah ee tartamayay ee maxaan ku dhahdaa waxaan leeyahay cid waliba cid ay dooranaysay ee ku yuugaysay nabadgelyo iyo walaaltinimo ugu wada jiray umadan ah in nabadgelyo la xumeeyo arrinta halkaa ka dhacday in nabadgelyo daradaana meel looga soo wada jeesto oo dadka fidbadoyaasha ah ee dhufayska ugu jira bahashana ay ka baantoobeen arrinta Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrgaabo.